Hukuumadda Soomaaliya ayaa warka soo saartay qaabka loo soo xulayo xildhibaanada iyo halka lagu qabanayo doorashada Jubbaland. Yoonis Duraan Cali warkan haynoo faahfaahiyo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ka soo saartay siday u dhaceyso doorashada maamulka Jubbaland oo lagu wado inay bilaabato bisha soo socota aan wax badan iniga xigin. War saxaafadeedkay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxay uga hadashay siday u dhaceyso doorashada halka lagu qabanayo iyo kaalinta ay ku leedahay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa sheegtay in soo xulista odayaasha dhaqanka ee xulaya xildhibaanada Jubbaland ay isla ansixiyaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo midda Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa war saxaafadeedka ay soo saartay ku baaqday in wakiilada Jubbaland ay soo xulaan odayaasha dhaqanka Jubbaland ee rasmiga ah, waxayna sheegtay wasaaradda in halkii kursi loo soo xulo hal xildhibaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sidoo kale tilmaantay doorka ay haweenka ku leeyihiin xildhibaanada Jubbaland, waxayna wasaaraddu furtay beelaha Jubbaland in beeshiile saddex kursi mid ka mid ah ay haween noqoto, halka beeshiile shan kursi laba ka mid ah ay noqdaan haween. Sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sheegtay in doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ay ka dhacdo akadeemiyada ciidanka booliska Jubbaland ama xarunta qaramada midoobay ee Kismaayo si loo fududeeyo geedi socodka doorashada lagu wado inay dhowaan ka dhacdo dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn, warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa lagu sheegay in doorashada Jubbaland ay goobjoog ka noqon doonto Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka soo horjeestay war saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee looga hadlayay qaabka ay u dhaceyso doorashada maamulka. Wasiirka Arrimaha Gudaha Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sheegay in doorasho markii ka dhaceyso dowlad goboleed, dowlad goboleedku xaq u leeyahay inay iyaga maamushaan doorashada, waxaana uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin. Warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya. Wallaahi waxaan u aragnaa hadda ka hor xabraha caan oo kale waa la soo sameeyey, waa isla kii oo kaleeta weeye. Waxaan u maleynayaa sida dastuurkooda hadda uu caddaynayo aad aragteen qodobadiisa horena aan uga wada hadalay, waxa weeye doorashada maamul goboleedyadu sida dastuurku qorayo waxa weeye iyaga u madax bannaan. Xabraha caan aniga waxaa wareeg yahay mid xeradhaafa inuu yahay. Waxaan dhisanay sideedaba doorasho mar haddii la yidhaahdo level heer goboleed ah, dowladdaas goboleedkaas uu ka dhacayo ayaa xaq u leh inay qabsato. Dhammaan qodobada oo dhan waxa weeye waa howlihii aan qaban annagu aan qaban lahayn weeye. Marka haddii la leeyahay waa in sidaas loo qabtaa, waxa weeye waa baad oo dee waaba qabanay waana u wadnaa. Laakiin haddii la leeyahay dowladda federaalka la qabanaysa, dowladda federaalka qabanaysa, dowladda federaalka anfixinaysa, anigu waxaan isleeyahay dastuurka ma waafaqsan arrintaas. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxda sare ee dowladda dhexe waxaa in muddo ka dhex taagan khilaaf xoogan, kaasoo sababay in wada shaqayntii dhinacyadan istaagto. Lama oga sidii u suurtagali doonto qodobada ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya habeenkii xalay ahaa ee looga hadlayay doorashada Jubbaland, iyadoo durba ay arrinka iska diideen maamulka Jubbaland. Musharaxiin u taagan xilka madaxweyne ee Jubbaland isla markaana ku midaysan mada loogu magacdaray isbahaysiga isbeddel doonka Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Waxay ku cambaarayeen jadwalka doorasho ee dhowaan uu soo saaray guddiga doorashooyinka maamulkaas. Wariyaheenna Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka Nairobi ka soo diray. Dasha isbahaysiga isbeddel doonka Jubbaland oo ah madal ay ku mideysan yihiin ilaa iyo 10 musharax oo u haminaya kursiga ugu sareeya ee Jubbaland looga arimiyo ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Nairobi, iyagoona ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee dhinaca siyaasadda ee deegaanada Jubbaland ka jiray. Madaxda madasha isbahaysiga isbeddel doonka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen jadwalka doorasho ee dhowaan ay soo saareen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Qorshayaasha siyaasadeed ee lagula dhaqmayo musharaxiinta tagaya caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland iyo hanaanka loo wajahayo doorashada maamulka, sida ay shaaciyeen Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ah guddoomiyaha madasha isbeddel doonka iyo Aadan Afey Maxamuud oo ah u qaabilsanaha xiriirka caalamiga. Waxaan si aad uga yaabda uga daran in ayadoonba golihii baarlamaanka lagu dhawaaqin inay leeyihiin murashixiinta baa la qoraya. Waxa arinta kale ayaab kale ka mid ah oo jadwalka ku jirta oo caqliga xataa ka weyn in la leeyahay doorashada madaxweynuhu waxay soconaysaa 7 beri. Doorashadu hal maalin bay dhacdaa, bal hal saac gudahood bay ku dhacdaa. Maxay tahay 7 beri? Guddiga doorashada waxaan ugu baaqaynaa inuu arrinka wax ka bedelo. Hadduu ka bedeli waayana waa inuu iscasilaa. Waxyaabaha ka socda Jubbaland hadda
wax la aqbali kara ma aha dibka hadda jiro oo aan ka cabanayno oo umadu ay ka cabanayso oo dhana waxa sababaya gudiga doorashooyinka la magacaabay iyo maamulka hadda jiro oo horeeyay madaxweynaha xaal iska rabaa in si fiican loo fikiro cadaadiska laga daayo dadka qofka eraborka lagu dhibin dadka u soo baxaya oo taageerayaasha loo madax banaayo erab markuu dego hoteelkiisa uu xor u qabsan karo dadka u baahan yahay u yaran karo taageerayaashiisa laakiin waxa nasiib darro ah in maamulka waqtigiisu dhamaaday ee Axmed Madobe iyo gudiga doorashada Jubaland ee ku fashilmeen inay u maareeyaan doorashadii Jubaland si xalaal ah dimuqraadiyada oo daahfuran ugu dambeen kulanka madasha isbahaysiga isbeddel doonka Jubaland oo laga soo saaray war saxaafadeed ayaa warbaahinta waxa uu akhriyay Saalax Mideeye oo ah afayeenka madashan waxaana uu ku dheeraaday waxyaabaha sida gaarka ah ay uga wada hadleen ujeedo diidno iyo dhaliil qabanqaabada doorashada Jubaland waa waajib inay wada saaran ilaalinta midnimada nabadgelyada dowlad goboleedka Jubaland taana waxa ay ku iman kartaa iyadoo doorasho xor xalaal daahfuran dimuqraadiyadda ay ka dhacdo Jubaland anagu ahmidoogu musharaxiinta isbeddel doonka Jubaland waxaan ka soo horjeednaa habka loo maamulayo doorashada xildhibaanada iyo madaxweynaha Jubaland midoogu musharaxiinta isbeddel doonka Jubaland waxay halkan ka cadeynaa in aysan dhici karin doorasho xur xalaal daahfuran oo dimuqraadiyadda inta ay xaaladda amniga Kismaayo iyo habka maamulka iyo gudiga doorashada aan wax laga bedelin waxaan wada ognahay in odayaasha qaar kamid ah in lagu xareeyay meel iyadoo loo muxuu ahaay loo diiday in ay dhaqdhaqaaq ama xiriir la sameeyaan ummada ay odayaashu u yihiin oo ay wakiilku u yihiin iyadoo laga ilaalinayo in dadkii boqorada ay waayeen ay la tashi la sameystaan taasoo runtii ah wax aan loo dulqaadan karin afduubna ku ah sharaf dhacna ku ah guud ahaan ummada reer Jubaland Meeska gabar 10 jir ah ayaa laga helay deegaanka Godin 2 ee gobolka Galgaduud waxa ka wareysanay arintan wariyaha Liban Ajib Haaji Waxaanta ay dadkani wararka naga soo gaaray deegaanka Godin 2 oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in habeenkii xalay ahaa xaafad kamid ah deegaankaasi lagu arkay meeska gabar 10 sano jir ah oo sida dadka deegaanka ay sheegeen lagu arkay meel ku dhow guriga ay ka degnaayeen deegaankaasi gabadhan meedkeeda la helay ayaa dadka deegaanka waxay sheegeen in lagu magacaabi jiray Sagal Biraad Axmed isla markaana ay keen xilli qorta xarig lagu xiray isla markaana halkaasi ay ku dhimatay sida dadku joogayaala ay raadiyaha kulmiyay u sheegeen dadka deegaanka ayaa waxay sidoo kale raadiyaha kulmiyay u sheegeen in cadaadana ay tahay mid ku cusub deegaanka isla markaana walwal ay ku abuurtay waalidiinta deegaankaasi ku nool mana jirtay ilaa hadda xog rasmi ah oo ku aadan sababta ka dambeysa dilka gabadhan yarta ee lagu diray deegaanka Godir 2 oo ka tirsan gobolka Galgaduud eheladeeda ma sheegeen waqtiga rasmiga ah ee iyada ugu wardambeysay goormeysa la arkay masaakay oo misaxalay dad arkay oo arintaas ka waramay baa jira waa maasanta ay qaar ka mid ah ehelada oo aan taleefanka kula xiriiray waxay sheegeen in gabadha ay ugu dambeysay saacada ka hor isla markaana markii dambe ay leedkooda ay ka heleen meel ku dhow guriga ay ka degnaayeen deegaanka Godin 2 waxayna sheegeen in laay hadda aysan garanayn waxayna dalbadeen in baaritaan lagu sameeyo sababta ka dambeysay dhacdadani ku cusub deegaanka Godin 2 oo 30 km ugu beegan koonfurta magaalada Cadaado Libano ugu dambeyn waxaad ii sheegtaa inta aad ehelada la hadlaysay ma jireen wax walaac ah oo ay ka qabeen dilka marka laga soo tagay in kufsi uu dhacay ama jir dil kale uu jiro waa maasan tahay ehelada oo aan taleefanka kula hadlay waxay sheegeen in ilaa hadda aysan baaritaan ay ku hayaan isla markaana ilaa hadda aysan xaqiijin karin in kufsi loo geystay gabadha 10 sano jirka ee xalay meedkeeda laga helay gurigeeda meel u dhow siyaasi Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay inaysan waxba ka bedelin go'aanka Soomaaliland xiriirka loo jiray dawladda Gine. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya. Gudoomiyaha xisbiga UCD Faisal Cali Waraabe oo wareysi siiyay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho
ayaa si kul uga hadlay xiriirka dawladda Soomaaliya u jirta dalka Guinea. Faisal ayaa sheegay in Muqdisho aan laga xukumin Hargeysa Soomaaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in Soomaaliya xilligan iyadu ay liidato oo aysan ahayn dal ku filan ilaalinta xuduudaheeda. Waddaniga anagu dawladdu ma aragno waana fidaro inaad magaalada saaray inay yaro magaalada saaray magaaladiisii garoway iyo boosaasana maamul ka samaystay idinkana ay dhimatay ilaa waxaan ahay weeba sida khaarijiyeenii oo magacii ummada Soomaaliya iyo Soomaaliya ku shaqeysay horto waana fidaro xamar ay keentay awoodin magaalada saaray wasiirna maaha inuu dhimatay wanaaga magaca beebeenta ku samaysanaya war anaga waxna ma saameyn kara dawladda wax saameyn karta waa dawladda awood leh ee lacagta qaata ee mushaar kale ee ciidama leh ee xuduudeeda haysta ayaa loo qabraa. Hadalka gudoomiyaha xisbiga Ucud ee Faisal Cali Waraabe ayaa imaanaya xilli dawladda ay sheegtay in xiriirka u jirtay dalka Guinea. Madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii Arbacada heed lagu soo dhaweeyay magaalada caasimadda ee Conakry ee dalka Guinea.